السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد السيد أكاديمي وحيني ما انتبلا بدونا عشان رح رير نقن دونا اما تحانا نقن دونا او كسابسا لوقتا دارت programming languages madama yartada ee soo codsadeen in luqad laga dhigo wax weyn qaab taxane ah oo halkii la iska raacin lahaa dhowr saacadood laga dhig lahaa hal course kaliyata waxaan haduu ilaahay qadaro inuu kala jijin doono 10 taxane ah oo weeyo marka qayb la soo galiyo kolba intii laga gaaro kan wax noqon doona casharkeena ugu horeeyay ku barno luqada dart ama wax noqon doona introduction keedi ugu horeeyay ee course ka waxaan marka video gan ama casharkan maanta ku kala qaybin doona saddex qaybood qaybteena kubad ugu horeeyay waxaan ku baran doonaa maxay tahay luqada dart qaybteen labaad waxaan ku baran doonaa tooliska iyo software-yada u baahan tahay si aad u isticmaasho Dart halka qaybteen saddexaad aan ku baran doonaa haddii Ilaahay yiraahdo inaad qorto programkaagi ugu horeeyay oo ah Dart language haddii aan ku bilowno qaybteen ugu horeysa maxay tahay luqada Dart maxaana loo isticmaalaa in yar introduction ku sameyn doonaa luqada loo yaqaan Dart horta ugu horeyn waa luqad open source ah ama waa luqad furan oo qof kasta oo dunida developers ah uu wax ku soo kordhin karo luqadan waxa aasaasay shirkad loo yaqaan Google 2000 cid markaa hagaajisa maintenance gareysa isla markaa upgrade gareysa waxa noqonaysa waa shirkadda weyn ee loo yaqaan Google luqada loo yaqaan Dart languages haga syntax-ka ama hab qoraaleedkeeda waxay ka mid tahay way kala mid tahay luqada loo yaqaan Java sidoo kale to C++ ama C iyo Java script marka luqadahaas oo dhan haddii hore aad u soo aragtay language loo yaqaan Dart waxa weeyaan waa language aad garan karto qaabka structure-ka ama syntax-kiisu uu u qormayo way language-ka loo yaqaan Dart dhamaan waxa weeyaan waxyaabaha programming languages ka ay ka simin yihiin oo dhan bay kala mid tahay sida waxa weeyaan classes-ki functions-ki waana luqad waxa weeyaan object oriented programming ah marka language-ka loo yaqaan Dart introduction key is basically intaas uga baxayna iyadoo faafasan waqti badan kulumin mayno because practice been doing markasta doonayna inuu sameeyno laakiin su'aasha isweydiinaysa waxa weeyaan maxaad ku dooranaysaa luqada loo yaqaan Dart ama maxaa loo isticmaalayaa luqada loo yaqaan Dart Dart waxyaabaha loo isticmaalayo waxa ka mid ah luqadan horta waxa weeyaan waa modern language ama waa luqadaha cusub ee waxa weeyaa waqtiyadii dambe la soo kordhiyay taamacnaynu luqadu haday cusub tahay waxa weeyaan language-yadii hore problems badan oo ay lahaayeen ay xalinaysaa waa qodob kamid marka waxa weeyaan qodobada Dart languages aad u baranayso ama la rabo waxa weeyaan inaad u barato Dart languages horta qodobka labaad ee kale loo oran karo waxaad ku dooran kartaa waxa weeyaan luqad aad uga dhaqso badan language-yo badan oo waxa weeyaan hore u soo jeedisay C++ Java waa languages kale marka loo eegayo waa languages aad uga dhaqso badan haga speed-ka ama runtime-ka marka loo eegayo togu muhiimsan laakiin labada qodob ma aha qodobka ugu muhiimsan ee luqada Dart aad ku doonayso waxa weeyaan luqada Dart hadii aad barato waxaad awoodaysaa inaad waxa weeyaan platforms fara badan oo kala duwan inaad waxa weeyaan aad hal mar aad develop gareyso code-ka aad qorto language-ka Dart code-ka kaliya aad qortaa waxaad awoodaysaa inuu ku dhex shaqeeyo inaad website aad ku develop gareyn karto ama web application aad ku dhisi karto waa ko laba waxaad ku dhisi kartaa waxa weeyaa serverska software-ada ama applications-ka loogu talagalay waxa weeyaan serverska aad ku dhisi kartaa saddex waxaad ku dhisi kartaa waxa weeyaan application-ka loogu talagalay desktop-ka sida computer-ada noocyada kala duwan operating system-ka kala duwan oo dhan Linux-ka duu yahay Mac-ka duu yahay Windows-ka duu yahay marka single code aad qortay ayaa intaas oo dhan waxa weeyaan awoodaya waxaad ku dhisi kartaa iyo language-kani inta u badan lagu gartaa waxa weeyaan platforms ka wax loo yaqaan mobile application development language kani isaga oo la shaqeynaya waxa weeyaan package ka loo yaqaan flutter la shaqeynaya ayaa waxa weeyaan wuxuu develop gareynaya iyadoo luqada rasmiga loo isticmaalo flutter ay tahay dart language ay tahay waxaad awoodaysaa inaad android key iyo ios key ba aad waxa weeyaan aad hal mar aad wada develop gareyso code code marka hore nuga sameeyay waxa weeyaan flutter language ka iyo dart sidoo wada shaqeynayaan crash course bin ka sameeyay marka casharka hore soo daawan doonta mobile application ka laakin casharkeena maanta wuxuu ku saleysnaan doonaa luqada ama program kan bilownay wuxuu ku saleysnaan doonaa luqada loo yaqaan dart language sababtoo ah waxa weeyaan flutter waxay ku base gareysan tahay luqada loo yaqaan dart marka haddii aad doonaysaan noqoto waxa weeyaan flutter expert aad doonaysaan noqoto ugu horeyn waa inaad iyada lefteedaada aqoon fiican aad u leedahay luqada loo yaqaan dart because code ka la qorayo oo dhan way fududahay marka flutter aad doonaysaad application dhameystiran waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan widgets way fudud yihiin oo waxa weeyaan codeskoodu reer way diyaarsan yihiin si fuduudna waa loo qori karaa laakiin haddii aad doonaysaa programkaagu inuu si rasmi ah u shaqeeyo waxa waqtiga u baahan aad kulmiso waxa weeyaan waa luqada loo yaqaan dart language waana aad u taqaana si marka application rasmi ah oo waxa weeyaan shaqeynaya aad u develop gareyso marka
luqadeena waxaanu barnaa wax weyn waa dart foundation kana baynu baran doonaa waxyaaba necessary go dhabaynu baran doonaa ila advanced baynu insha Allah gaarsiin doonaa si marka ay kugu fududaato in aad develop green kareso mobile applications wiliba mobile application ee waaweyn kamid ah oo wax weeyaan advanced ah oo sida salaahan sida API aad ku xireyso wax weeyaan state management igi wax weeyaan databases ki firebases ki authentications ki waxa soo dhan wax weeyaan saad aad u baahaysato waxaad u baahan tahay inaad aqoon fiican aad leedahay luqada loo yaqaan dart marka waxaanu hadda dib u soo wada koobno luqada dart waxaad ku doonaysaa wax weeyaan hal code oo aad qortay ayaa wuxuu ka dhex shaqeynaya ama luqada hadaad barato waxaad awood u yeelanaysaa inaad ku develop gareyso web applications ki servers ki computers ki ama desktop applications ki iyo mobile applications ki ba hal code oo qortay ayaa dhamaan intaas oo dhan ka wada shaqeynaya qaybtan labaad waxaan ku eegi doonaa maxaa hadaba tools ay u baahan tahay si aad wax weeyaan luqada loo yaqaan dart aad wax weeyaan aad u develop gareyso ama aad u barato ama code kii aad u qorto muxuu baahan yahay mashiinka aad isticmaalaysaa ama computerka aad isticmaalaysaa si uu u akhri karo luqada loo yaqaan dart ugu horreyn waxaan search gareyn doonaa website-ka loo yaqaan dart dev oo ah wax weeyaan website-ka official-ka ah ee wax weeyaan luqada dart aad wax weeyaan aad wixii aad uga baahan tahay aad koogan kareyso haddii aad u baahan tahay waxaan kula talinayaa wax weeyaan documentation iska nada akhriyo overview waday karsa community waday karsa hadda si aad ugu shubato daba luqada loo yaqaan dart waxaad ugu horeyn tigi doonaa qaybta loo yaqaan wax weeyaan docs ama documentation is marka hadii aad timaado halkan waxa ku yeele wax weeyaan qayba ama categories buu kala soo ku kala saaraya language ka dadon sa simple sinad ko gato okay language tour ka hadaad eegto hadii aad hore u isticmaali jirtay languages c sharp c++ java ama programming languages hore oo dhan aad taqaanay oo baahan tahay waxa weeyaan inaad si degdeg ah u eegto waxa toos u tagaysaa language tour ka toos u tagaysaa marka kan waxa weeyaan waa wuxuu ka caawinayaa qofka yaani luqad kale ka imanaya ee hore luqada kale laakiin u yaqaanay waxa weeyaan si roo fudinu markii wax weeyaan dart uu fahmo inagu leeyahay waxaanu ka bilaabi doonaa bilow marka ugu horeyn waxaanu ka bilaabi doonaa maxaad u baahan tahay si aad waxa weeyaan aad dart aad u isticmaasho waxaad u baahan tahay ugu horeyn computerkaaga waxa weeyaan inuu ku jiro sdk marka SD card waxa weeyaan waa dart software development kit waa inaad la soo degtaa marka qaabkan weyn ayuu doonaa inuu ku soo noqon doono qaabka lagu shubanayo dart SDK-ga hadii aad doonaysaa marka computer-kaaga inuu akhristo waxa weeyaan luqada loo yaqaan dart laakiin waxaan ku horeyn doonaa hadii aad doonayso code-ka simple-ka ah oo dhan inaad qorto dart uma baahnid xitaa inaad computer-kaaga aad ku shubato wax software-a waxaad isticmaali kartaa hadii aan dib aad ugu soo noqoto waxa weeyaan ama aad search gareyso waxaad isticmaali kartaa dart baro wax loo yaqaan marka aad search gareyso halkan waxa ku soo baxay website kan u sareeya wax loo yaqaan dartpad marka aad click ku dhufato waxaad arkaysaa website kiin ayaa ku soo baxay marka dartpad ku waxa weeyaan waa website aad ku qori kareyso ama aad ku tijaabin kareyso wax weeyaan dhamaan codes kaadu baahan tahay order laakiin hadii aad doonayso wax weeyaan si advanced inaad wax weeyaan programming kan aad u sii barato waa inaad ku shubataa marka software-ka loo yaqaan SDK ee u dhaartu leeyahay marka isaga ku soo noqon doona laakiin dartpad-ku waxa weeyaan waa isaga laftiisu waa web application aad ku dhex qori kareyso dhamaan codes-kaadu baahan tahay waxa weeyaan dart marka aad qorto simple waxa leedahay protocol loo yaqaan run dadna marka waxa weeyaan oo ku run gareynaya code-kaad halkan aad ku qortay marka for integer loop imka sameynaya waxa arkaysa marka hello world hello 2 hello 3 hello 4 waxa arkaysa marka code-kii waxa weeyaan hadda wiino soo baxay ama wiino shaqeeyay marka laba qodob haysataa hadii aanad u baahnayn oo doonin computer-kaaga inaad ku shubato waxaad isticmaali kartaa wax loo yaqaan dartpad marka dartpad-ka mushkiladda ugu weyn leeyahay waxa kamida programming advanced ah kuma qori kareysid waayo programming advanced-ka marka aad qoriso waxaad u baahan tahay package kala duwan waxaad u baahan tahay waxa weeyaan file ama folders aad ugu fara badan mararka badan aad develop gareynaysaa marka dartpad inta badan waxaad ku qori kareysaa wixii simple code-ka iska fudud oo dhan baad ku qori kareysaa sano hadba inagu shubanno dartpad ka isticmaali kareysaa laakiin hadda doonaysa computer-kaaga si official aad ugu shubato waxaad la soo degtaa muhiim inaad la soo degto dart sdk waxaad ku dhufato deedna dart sdk wuxuu ku geynayaa marka wax weyn overview ku sinaya wuxuu ku leeyahay marka hadii aad u baahan tahay to get saad soo qaato wax weyn dart sdk-ga ama software development kit-ka ay leedahay dart waxa weeyaan halkan baad keegaysaa marka halkan baad kala soo degaysaa wuxuu ku leeyahay get dart marka bartan aad ku dhufato oo aad click siiso waxa ku geynaya marka aad hoos aad u soo degto waxa weeyaan qaabkii loogu shubanayo oo dhan halkan baad keegaysaa anuu waxaan isticmaalayaa mac laakiin haddii aad u baahantay windows aad isticmaalaysaa windows ka tagaysaa haddii aad u baahantay linux ka tagaysaa laakiin hadii aynu ka noqono back aynu dhahno halkan hoos wuxuu kugu soo dhigayaa qoraalkan aqrada wuxuu ku leeyahay if you are developing flutter app hadii aad doonayso inaad develop gareyso flutter applications ah
waxaad u baahan tahay marka SDK-ga loo yaqaano marka Flutter-ka ku shubanaysa. Marka macnaheedu waxa weeyaan hadii computer-kaaga hore ugu shubatay Flutter oo 10-dii kan ka horeeyay aad waxa weeyaan aad soo martay, waxa weeyaan uma baahnid inaad gooni aad ula soo degto Dart SDK-ga because Flutter-ka ayuu la socdaa. Uma baahnid marka waxa weeyaan si gooni ah inaad ugu shubato hore kuugu jira marka waxa weeyaan hadii aad horeba Flutter aad ula soo degtay hore kuugu jira marka waxa weeyaan waa Dart SDK-ga. Laakiin hadii aad u baahan tahay specific ina Dart oo kaliya aad isticmaasho waxa weeyaan halkan bad kala soo degaysaa. Marka waxaan kula talinayaa waa Dart inta uu badan xalo isticmaalo waxa weeyaan waa Flutter inaad noqoto developer ama Flutter aad ku dhisto ayaa inta badan Dart loo isticmaalaa. Marka hadda doonaysa mobile application ama desktop application ama web application aad ku dhisto waxa weeyaan platform kale loo yaqaan Dart waa inaad ugu horeyn aad ku soo shubataa oo isticmaasho labada version kale loo yaqaan Flutter. Marka qaabka loogu shubanayo hadda tagto install aad raado Flutter hadii aan halka inaad ku xalin baan u baahanahay Dart waxaad isticmaalaysaa haddii aad u baahantay Dart luqadda oo clean stash ka Dart iyo Flutter way kala duwan yihiin. Hadii already computer-ka Flutter kugu jiro isla Dartna uu la socday oo computer-ka uma baahna inaad ku shubato, laakiin hadii aanad hore waxba ugu shuban oo aad doonaysaa Dart oo kaliya aad barato waxaad la soo degi doontaa xawayaan halkan baad kala soo degi. Marka already aad si akhri doona documentation-ka laakiin hore inuu ga sameeyay qaabka loogu shubanayo Flutter SDK-ga. Marka fadlan ku noqo 10-kii aynu ka sameeyay qaabka loogu shubanayo Flutter-ka Windows-ka qaabka loogu install gareysmayo marka time badan saar noogu luminin. Waxaad u baahantay markay inaad wad raacdo haddii kale kaliya waxa la yidhi get dart start haddii aad ku dhufato oo hoos u soo degto oo SDK-ga aad u baahan tahay Windows aad isticmaalaysa Windows-ka tagaysaa deedna simple command line isticmaali kara sadad command line aad u baahan tahay waxa isticmaalaysa marka wax weeyaan command line ka soo furanaysa deedna waxaad ku qorisaa simple command line kan oo kaliya aad ku qorisaa marka isaga kugu shubaya steps kan wax weeyaan waad raacaysaa waxaad Windows aad isticmaalayso hadii line aga sama version kale isticmaalsana iyagana wax weeyaan garlink kan ku raaciya. Laakiin waxa kugula talinayaa inaad Flutter aad ku wada shubato wax weeyaan computer-kaaga adigoo raaciya 10-kii faahfaahsanaa inuu kaga warramayay qaabka loogu shubanayo Flutter waayo isaga ayaa time aad u badan qaadanaya. Hadii fadlan kugu adkaado qaabka loogu shubanayo Dart ama Flutter laftiisa 10-da ruuxda aad fahmi weydo fadlan commentiga noogu reeb si wax weeyaan marka 10 gooni ah inuu ga sameeyo qaabka loogu shubanayo Dart kaliigi iyo qaabka loogu shubanayo iyagoo wada socda Flutter. Laakiin hadii aad horo daawatay ama computer-kaaga uu kugu jiro wax weeyaan waad ka socon kareysaa waad tagaysaa marka command line-kaaga haddii Windows aad wada isticmaalayso waxaad leedahay wax weeyaan waa Windows iyo R calaamad loo yaqaano sida hadaba marka waxa soo furan doontaa wax weeyaan waa command line-kaaga ama terminal-ka wax loo yaqaan Windows kuli marka aad xagga search-ka aad ku qorto terminal waxa kuu soo baxay marka wax weeyaan terminal-ka marka uu kuu soo baxay waye sida hadaba hubisa computer-kaaga inuu ku jiro luqadda loo yaqaan Dart Flutter hadda ku shubato xandhiga horeed uu ku jira laakiin saynu hadana u hubino command line-kaaga marka aad soo kiciso waxaad ku qorisaa dart deedna waxa leedahay minus minus deedna waxa leedahay version hadda qorto marka code-kaasi dart minus minus version deedna enter aad siiso wuxuu kuu sheegayaa marka waxa weeyaan haduu kuu soo baxo dart sdk deedna version-ka number-kaaga kuu sheego taa macnaheedu waxa weeyaan computer-kaaga uu kuugu jira luqadda loo yaqaan ama ku shuban yahay luqadda loo yaqaan dart. Hadii aad cilad kala kulanto fadlan comments-ka noogu reeb ama telegram ku xawayaan su'aasha screenshot aad ka soo qaaday cilada ku haysta si lagu la xaliyo wax weeyaan halkaas ino soo dhig. Hadda computer-kan wax weeyaan wuu ku shuban yahay Dart SDK sidoo kale taan u baahdeen aan check gareeyo Flutter dash dash aan ilaahdo version deedan interest u baan aan siiyo isla Flutter-na computer-kayga wax weeyaan way ku shuban tahay. Marka taa macnaheedu wax weeyaan hadii aad mar Flutter ku shubato already SDN Dart uu kugu jiraa marka waxa lagu soo celinayo wax weeyaan in aan iska ka qadamin afwan hadii uu isku soo noqday way si aad hadda baad ugu shubato waxa inuu Dart waxyaabaha aad u baahantay waxa koo ka ah in computer-kaaga ku hadda aan isticmaalin marka Dartpad kuma muxuu aha website-kii ayuu aha wax weeyaan aad ku dhex qorinaysa koodka laakiin qodobka koodu waxa inuu ku shubato Dart SDK. Dart SDK marka aad ku shubato qodobka labaad ee kala duwan baahantahay waa inuu computer-kaaga kugu jira Visual Studio Code ama Android Studio labada key aad doonto isticmaalaysaa doorbidayso marka waa IDE Android Studio gu Visual Studio Code kuna xubayaan waa kaad ku qori doonto koodka SDK guna waxa weeyaan waxa computer-kaaga waxa weeyaan fahansiinaya luqadda Dart inuu ku jirto marka library-gii kala duwanaad u isticmaali karayso waxaad markaan u baahanahay inaga waxaan isticmaalnaa 10-kan iyo dhamaan 10-da taxanahay waxa weeyaan u yeelan doona waxa weeyaan course-kani waxaan u isticmaali doonaa software-ka loo yaqaan Visual Studio Code marka hadaa soo qaato Visual Studio Code oo ku qorto waxa weeyaan Google-kaaga waa kalkan ku yeela waxaan filayaa haddii hore aad u web developer aad u hayno kugu jiro reer waayo code kani ama official studio code kani waxa uu noqday waa
كورديتركه ugu weyn boo imko noqday ee dunida dadka developers ka isticmaalaan. Waxa kale oo isagaa isticmaali kartaa laftiisa Android Studio oo isticmaali kara saadaad 10 hore ee Flutter ka soo qaatay, laakiin Visual Studio Code ka ayaa kugula talinaya because isaga wax weyn ka dhaqsa badan. Waxa la yeeyay marka download hadaad Windows isticmaalayso Windows version kale kamid ka download gareysan doonta Windows, aniga Mac fan isticmaalay marka halkan buu soo dhigay. Marka horeyna aniga Mac ugu jira Visual Studio Code computer kayga waxa weeyaan isagana waa soo kicin doona. Marka waa tooliska labaad ee u baahan tahay waa maxay? Ki hore wuxuu ahaa Dart ama Flutter SDK labada mid ah weyn kugu jira. Toolka labaad ee u baahan tahay waxa weeyaan waa Visual Studio Code ama Android Studio Code weyn kugu jira. Hadaan u baahdo Visual Studio Code ka soo kiciyo way Visual Studio Code kayga waa kan hadda way soo kacay. Waxa yadana qodobka saddexaad ee u baahan tahay waxa weeyaan Visual Studio Code ka waa inaad ku install gareysataa qaybta extension iska marka waynaad tagtaa. Dadna isagana waa inaad ku soo shubataa marka Visual Studio aad ku shubato waxaad u baahan tahay marka extension file ka loo yaqaan Dart. Marka hadaad search gareyso waliba hadaad Flutter marka Dart kaliya aad ku shuban kartaa waa hadaad Dart kaliya u baahan tahay, laakiin Flutter maadaama israacaan waxaan leeyahay marka Flutter baad ku shubanaysaa. Flutter aad ku shubato waxaad ka samayn kartaa inuu ready ugu jira disable uu go'naya ama uninstall, laakiin aad install buu go'naya. Waa inaad marka aad ku install gareysataa waxa loo yaqaan Flutter. Marka hadaad Flutter ku shubato Dart plugin iskana automatic buu raacinaya. Marka aad inimka intii buu search gareeyo aan taga qaybta searchinka extension iska hadaan halkaan ku qoro ready Dart keligiin aad ku shuban kartaa Dart keligiin aad ku install gareysan kartaa. Marka labadaba laakiin israaci Flutter hadaad marka shubato automatic iskana isagana wax weeyaan extension kana Dartna uu kugu shubaya. Marka tooliska aad u baahan tahay saddexda toolis weeyaan SDKgi Visual Studio Code key iyo wax weeyaan extension fileski Visual Studio Code la shaqeynayay. Marka waxaan ugu dagali doonaa qaybteena saddexaad oo in ku baran doono qaabkee ayaa hadaba loo qoraa programkaagi u horeeyay ee ah Dart languages. Marka hadaad programkan aad qorto taamicnadu waxa ka dhigan tahay waxaad tahay programmer ama developers. Way noocyada fara badan baa hadaba loo develop ee loo qoraa code-ka Dart languageska. Marka saddex nooc inuu ka yeegi doonaa saddexda nooc kulba kii ku fudaa oo isticmaali doonta. Ugu horeyn waxaan ku horeyn doonaa inagoo isticmaalaya shaashada loo yaqaan command line. Command line keenna halka waxa ino yaala marka wax weeyaan aniga terminalka isticmaalaya baa i yaala. Waxaan u baahanahay marka inaan sameeyo code-keeni u horeeyay oo ah luqada loo yaqaan Dart. Waxaan tagayaa marka hadaad adigu isticmaalayso waxa weeyaan command line kaagi ama waxa weeyaan kolba terminal ka doonta isticmaali doonta, waxa muhiim ah inaad hubiso inuu ku shaqeynayo Dart version. Hadaad ku qorto marka Dart dash dash version oo ku soo dhigo taamicnadu waxa wax kasta oo ku saxsan, hadii si aanu ku soo dhigin waxba ka qaldan marka waxaad ciladaas aad raadisaa. Wayahay waxaan hadda isticmaalaya command line ka waa qaybta ugu horeysa command line bin isticmaala. Marka saddex nooc kala duwan marna Visual Studio bin isticmaali doona. Way waxa lay marka meesha aan ku save gareynayo imiku waxaan taaganahay hadaan idhaahdo pwd waxaan taaganahay oo users folder loo yaqaan coach. Marka maagu yar buka duwan yahay waxaan tagay marka folder ka desktop kan doonaya wax weeyaan inaan tago. Hada desktop kayga wax folder ima yeelan meesha way banaantahay. Marka si aan u tago waxaan leeyahay waliba shaashadaan soo yara yareeyo si aan u arkayno. Waxa lay marka cd oo change directory gaan bedelaya waa command line iskinta bad line iskinta lagu yaqaan windows left isna waa lamid. Dadna waxa la yahay halkeen tagaya waxa la yahay waxa tagtaa desktopka. Dadna halka waxaan taaganahay waxa weeyaan waa desktop folder kii aan taaganahay waa command line waa kuwa basic ah. Command line kruntaad ku wadkaado qodobada kale waa inuu igi doonaayo inagoo isticmaala Visual Studio Code ka, laakiin command line ku hadda program aad tahay marar badan buu ku muhiim u yahay waa xagga speed ku ka dhaqsa badan yahay. Waxaan hadda imi ka taaganahay waxa weeyaan waa desktop kii aan taaganahay. Marka waxaan u baahanahay inaan sameeyo folder waxaan leeyahay mkdir ama make directory samee. Dena directory-ga magaciisa aad u bixinaysaa. Marka intan waxa weeyaan waa command-ka ku sameynaya waxa weeyaan folder cusub aan u baahanahay inaan sameeyo. mkdir macnaheedu waxa weeyaan folder cusub ii samee. Dadna waxa la yimid talan Dart tutorial. Dadna marka aad enter siiso waxa arkaysa markiiba folder ayaa halkan kaaga sameysay. Marka hadaad command-ka ku adag yahay right click baad siin kartaa dadna new folder baad saad ku dooran kartaa. Waa yahay hadda waxaan taagan marka wax weeyaan folder-ki waan sameystay, laakiin meesha aan taagan waa maxay waa desktop-ka ayaan taaganahay. Marka waxaan u baahanahay si aan desktop-ka aan folder-kan ugu dagalo waxa leeyahay cd oo change directory-ga beddel. Halkan gelaya waxaan u baahanahay dart folder-ka loo yaqaan tutorial baan doonayaa inaan gudahaan u sii galo. Hadda waxa ka marka meesha aan taagan waxa weeyaan desktop-ki baan ka yimid, dadna waxaan imi ka gudagalay folder-ka loo yaqaan dart. Marka folder-kan uu maran yahay waxaan u baahanahay marka inaan file cusub aan sameysto. Saad file cusub oo sameysto waxaad isticmaalaysaa command ka loo yaqaan touch, macnaheedu waxa weeyaan waa file cusub ii create gare. Dadna waxa leedahay marka file ka magaciisa aad u bixinaysaa, matalan waxa leeyahay hello.dart.
.dart waa extension file ka ama u yeelan doono waxa weeyaan programming ka aad qorisay loo yaqaan .dart language. File ka u dambeeya raaci .dart baa loo yaqaan. Hello waxa weeyaan waa magaci file ka. Hadii folder kan double click siiyo imku uu maran yahay folder ka wixii kuma jira waxa weeyaan file ahay. Dadna hadda markaan enter siiyo fiirso click hadda siiso waxa hadda ku sameysmay waxa weeyaan folder loo yaqaan hello.dart. Haddii u baahan tahay Windows aad isticmaalayso command line ku gaadag yahay folder kumarkad gudaha u gasho waxaad siin kartaa right click dadna waxa leedahay new waxaad samaysan kartaa waxa weeyaan new file dadna extension waxaad ka dhigaysaa hello.dart baad qori doontaa markaas aan ku samayn kartaa laakiin command line ka basically waxa weeyaan waynaad fahanta way imku waxa weeyaan waan qoray command line kaygi command line imku waxaad ku soo kacay official studio code hadii markaa right click siiso open with tiraahdo official studio code kaad ku furi doontaa codecast markaa dadna open tiraahdo file kinu maran yahay wax file ahi kuma jiraan waxaad ka saa official studio code ka way ugu soo kacay wax kuma jiraan wax weeyaan data ahi kuma jirto ama code ahi kuma jirto markaa imika ayuu qorina markaa qaabkii ugu horeeyay code keenu ugu horeeyay qorina programkaaga ugu horeeyay baad qori doontaa markaa waana hello world sadaxda baad u qorto program kasta oo dart ah wuxuu ku bilaabmaa wax la yiraahdo main functions marka waxa leedahay main dadna waxa leedahay marka void baad koorsin doontaa waxaan dhawayn baran doonaa void ku waxa uu yahay waxa la yiraahdo void main dadna waxa xiraya marka labada bracket double baan soo sum kareeyo dadna waxa la yiraahdo marka dibadda naga soo baxaya labadii bracket baan dadna front dadna waxa la yiraahdo enter waxa halkaas imi ku wax ilaadi kuma jirto waxaan qoray waa void oo smaller main function wa barta uu ka bilaabmay wax weeyaan function ku marka kan wax weeyaan wa minus wa function aan waxba soo celinahay marka void ka waan bar doonaa iyo noocyada kala duwan wax weeyaan functions ka ordan laakiin hadda si aad u qori doontaa dadna waxa leeyahay code keenay hore marka gudisiin qor marka code keenay inuu qornay waxaan leeyahay print wax weeyaan waa shay ku daabacmaya ama screen ka uu ka soo tusay marka program language ka horna hadda aragtay wax weeyaan printer waa soo aragtay print marka tiraahdo intan dhawaas ka soo masaxaya laba bracket baan furtay waxaan qoraya marka wax weeyaan double quotation marka ma single quotation ama double was isticmaal kartaa labada option boo isku mid haddii ka masaxdo oo aad tiraahdo double quotation na iyo haddii single quotation aad qorto dart waxa weeyaan labada waa loo isticmaala waxaan leeyahay marka waxaan qoraya marka hello world programming hello world somali ama hello world client ku deyn yes qoraalka doonta marka aad ku xiqoraysa magacaaga raacin kareysa waxa ka sameeyay markaa cilad casaana ayaa ku taagan markaa ciladaas wuxuu ka doonayaa waa inaad ku soo gabagabaysaa semicolon markaa dart waa language iska lagu soo xiro semicolon markaa waxa leedahay semicolon meen ugu soo dambaysiinayna deedna code-ka waxa leeyahay file deedna waxa leedahay markaa waan save gareeyay code-kay markaa code-ka markaad save gareeyso hadda dart studio-ga u baahan tahay halkaan waxa ka click hadaa siiso waxa leedahay run with debugging waxa ka oran kartaa waan ku soo noqon doonaa isaga hadda waxa leeyahay laakiin minimize innagoo isticmaalayna command line kan doonna waxa weeyaan inaan run gareyno marka si aad u run gareyso command line kaagi hadda waxaan taagnaa waxa weeyaan folder key uu ku jiro file kani haddana waxa leedahay marka dart run waxaad run gareysa file ka loo yaqaan hello.dart dadan hadda enter siiso waxa halka sameeyay compiler wuxuu ku sameeyay wuxuu ku run gareeyay code kaagi ugu horeeyay ama waxaad qortay program kaagi ugu horeeyay oo ah hello world waxa halka sameeyay marka code ka wax allaali waxa halka ku qortay waxa weeyaan oo ku soo baxaya. Marka qaabkaasi waa qaabka koobaad ee loo qoro waxa weeyaan adigoo isticmaalaya single file kaliya isticmaalaya. Laakiin qaabkan ma aha waxa weeyaan qaab waxa weeyaan professional ah. Haddii aad u baahantahay single file inaad qorto marka horeba waxaad tagi doontaa website-ka loo yaqaan Dartpad oo islaantii lagaad ku qori doonta. Marka aad tagto halkan website-ka waxa loo yaqaan Dartpad hadii waxaan rabnaa iska soo masaxdo waxaad qorisaa void main uma baahna marka inaad SDK hawlahaad ku shubato hadda single file kaliya aad qoriso waa halkan marka already wixii dhan browser kugu wada install gareysan yahay dadna waxa lahayd marka printing waxa daabacda hello metro waxa lahayd caution dadna semicolon dadna waxa lahayd marka run dad tiraahdo run browser ku xogaa marka qaar yar habsamaya yar raagaya compiler ka dirtii marka aad tiraahdo dib inagu celin run waa kaan ku subax hello question way labada marka nooc voice kumid hadii aad command line ka isticmaasho ama hal file oo kaliya soo sameysato qaabka wax weeyaan waad u sameyn kartaa oo command ka waad isticmaali kartaa hadii laakiin aad aanad u baahnayn aad ku shubato hal file oo kaliya midtana aad ka shaqeynayso waxa isticmaali kartaa wax weeyaan dartpad marka kaagma baahna inaad computer kaga wax ku shubato si toos ah uga galisa laakiin hadda adoon sanad project si badan ku deflogreyso waxa muhiim ah marka aad ku shubato computer kaaga dart way qaabka labaad aynu eegna hadaba kan waa maxay waa single file
folder kan wax weeyaan halka min ku sameysanay kan waska soo wada xuraya qaabka labaad wax weeyaan aad u sameyn karto dart files ka wax weeyaan inagu isticmaalay command line ka kiyor wuxuu waa single file kii inuu abuurinay hadda wax weeyaan package ko dhameystiran baynu baahanahay dart inuu abuurno waxaan imi ku guda jiraa folder ka loo yaqaan dart tutorial waxa halka sawo folder ka man gudaha ugu sii jira wax lay markaa cd dot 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 raado folder kan gudaha ugu jiro ayaa markaa dibadda aan uga soo baxay markaa hadda inter siiso waxa halka sameeyay markaa meesha aan ku soo noqday waxa weeyaan waa desktop folder kii aan taaganahay hadaan u baahanahay dib u galo folder kii waxa lay cd dadno folder kan galay magaciisa sheegaya folder kan gudaha uu si galay oo maxay waa folder halkan ku yaraa loo yaqaan dart tutorial marka dad raad dart tutorial dadna interestiso waxa halka sameeyay waxa ku jirtaa waa folder kii gudaha ku jira marka intii aan ku celinna haddii doonayso folder inay dibada aad gudaha u gasho cd baa isticmaalaysaa haddii doonayso dibada uga soo baxdo cd dot dot baa isticmaalaysaa waxa lay cd dot dot hadda meesha aan taagan waxa weeyaan waa desktop folder kii aan taaganahay waxaan markaa imi ka baahanay qaabkeeni labaad ee dart loo sameeyay package-kiisa oo dhameystiran sadu waa boorto markii hore single file baan sameeyay touch baan isticmaalnay laakiin waxaan isticmaalayaa waxa leedahay dart dadna waxa leedahay create dadna waxa leedahay markaa folder ka aad u sameeyayso waxaan jeedaa project magac aad u sameeyayso aad qoraysaa markaa waxa leeyahay tusaale ahaan hello underscore wall metalan 2 hello wall 2 baan qoray dadna hadda enter siiso waxa halka sameeyayka wuxuu ku generate gareynaya faylal aad u badan buu ku generate gareeyay wuxuu ku leeyahay markaa inta waxa weeye waa inta folder uu ku sameeyay dependency-gu u baahnaa isla markaa wuxuu ku leeyahay haddii u baahan tahay laba option ayuu laba command buu kugu la talinayaa haddii u baahan tahay inaad gudaha u gasho folder-ka aan ku sameeyay loo yaqaan hello world 2 waxaad isticmaashaa command line loo yaqaan cd hadii kale waxaad isticmaashaa command loo yaqaan dart run ka run tooyin ku soo noqon doonaa hadii aad tagto markaa folder-ka hadaba uu ino sameeyay waa kan loo yaqaan hello world 2 kii hore inuu sameysanayna waa kan kii hore hadaa dabar click siiso maxaa ku jira hal file oo kaliya oo loo yaqaan hello world baa ku jira laakiin kalabaad isagu inoo sameeyay dabar click hadaad sameeyso waxaad arkaysaa folder oo aad u fara badan ayuu ku generate gareeyay waxa weeyaan dart marka dart wuxuu ku generate gareeyay waxa weeyaan dhamaan wixii aad uga baahnayd oo dhan ama package kood u baahnayd oo dhan ayuu ku generate gareeyay way markaan iska soo xidno waxaan u baahanahay dow folder kan aan ku soo furto Visual Studio Core ka si aad ugu soo furto markaa waxa leedahay Visual Studio Core kiina soo kicinayna kan waa kii hore ayno yeela file kii hore waan iska soo xidhaya waxaan leeyahay markaa file Visual Studio ga waxaad soo furtaa open folder baan soo furanaya folder kan markaan soo furay waxa leeyahay waa desktop kan tagaya waxa leeyahay markaa hello world 2 folder kan markaa doorato waxaad leedahay open markaa folder kii ino sameeyay command line kan ku sameeyay project gaaha ayuu been ku soo dhex furanay waxa weeyaan Visual Studio Code kan way folders ka daba qaabka uu sameeyay sanyi waa kan waa gadis sareys ka soo xiro folder ku ino sameeyay dhame waa kuwan halkan u sareysa waxa ku jira wax la yiraahdo dart tools kan inta badan ilaa la France ka doon baahniya taa taabtid hadaad markaa folder ka furto waxa ku jira markaa waa configuration key waa json file ah json configuration key language ka go'an luqada fetch ka dhiganeyso analyzer kaaga waxaan dhan gadaal bin advance keygi doona laakiin file aad u baahan tahay inaad taabato maaha file ka loo yaqaan folder.dart tools kaasi folder aad u baahan tahay inaad taabato maaha way folder kala baad waxa loo yaqaan waa bin hadii aad furto folder ka markaa waxa ku soo jiro folder loo yaqaan hello world 2 marka aad click siiso file kani waa file ka rasmiga ah ee waxa weeyaan output ka sameynaya ama waxa weeyaan marka run gareeyso waa file ka marka waxa weeyaan run gareysmayo debugging kaaga ku sameyn kareeso way waxyaabaha aad u badan ba halkan oo kugu cusub ba ku jira waxa dhawayn barbaran doonaa halkan waxa kamid ah loo yaqaan package bu soo import gareystay marka package kan wuxuu ka soo import gareystay meel loo yaqaan library ga marka waxaan arki doonaa sidoo kale soo noqon doonaa laakiin folder kan seenu sharaxno folder kan loo yaqaan bin marka waxa ku jira waa file ka waxa weeyaan run gareysmaya ayuu markaa ayaa run gareysmaya package kan waan arki doonaa qaabka loo soo gelinayo waxa uu yahay laakiin intii kale waxa ka bilaabmaysa waa void iyo main halka waxa ku sameynaya waxa weeyaan waa arguments marka arguments kan hadaan u baahnaa iska soo masaxi kartaa laakiin intana iska masaxi marka ugu horeysa waxaad isticmaalaysaa marka aad u baahan tahay inaad waxa weeyaan aad eegto output ka soo baxaya halkan marka aad tagto menu-ga click siiso waxa leedahay start debugging marka aad click siiso hadda waxa arkaysaa marka waxa ku soo baxay hello world 42 marka 42 gu meesha uu ka yimid iyo package ka sare ee halkan sare ku yaala ayuu labadaba eegi doonaa marka labadaba waxa ka yimaadeen package kan waa maxay hadan dib folder structure keenan ku noqono kan waxna wax weeyaan waa faylasha wax weeyaan output ka soo bixi doona ayaa marka bin ka ku jira
لكن فولدر لو يقان لابريري لابريري وحوية وفولدر عادية وحلوغو تلقلين لغو أرغانيس كلاقي دمان كوريس كا كشاقين صورد مثلا بروتش كبركة دابوري سوح لغي يابا إنو لباطن أما صدن كوري كليد دون وككوبين يهي أما وحوية كلاسيس يا فاكشنس كليد دون وككوبين يهي مركا فولدر وحلو يقان والابريري وحوين وكلامها وميل لوغو تلقلي وحوية إنات كو أروسة فايلة شادو باهان تحاي مركا لابريري محاكو جرا حديات كسيدو فتاة كليك سيسو فايل كلا او دارتا مركا لابا فايل بينو هايسانا فايل لابا دو دارت لو يقاني باكو جرا فايل كاني وحو استعمالي فاكش لو يقاني كالكوليت او انتيجر ايو سو علينا يا مركا وحو كالكوليت غرينا يا لابا دا نمبر بو اسكودو فونا يا لابا دا نمبر ما كو اسكودو فتو فايل كاني مركا وحو لابريريج مركا اتاكتو لابريريج نواكن لابريريج مركا اتاكتو فولدر كالكن كو يالي لو يقاني هيلو وول 2 ايو مركا سو اخرسانا يا مركا مينيسو حويا امبورتكو فايل ميل كليا لوا انو وحويا سو اخرستا و دحكينتا باكيج كاغي ديدا ماركاسو رانكريس ميمكا 42 ميشو كينو مخاي انتن وحويا و هيلو وول كي عاديغا اها لكن هلكن كالكوليشن كي فانكشن كي كوتري لابريريغا اي وحويا سو اخرسان ماركا حتى كو دوخين وحو دو وحويان from beginner bank bla bitona ume baahnin library lifti soo xalay waska delete kareen hada saad ugu khalqalin right click deedna waxa la delete file hada ume baahnin mufta trash wan iska saarnay laakin binki error ba ku soo baxay bin file darkay ku noqo kan lifti soo xalay iska soo wada masax ila import kuma wada baahnin from scratch min ku soo bilaabayna deedna waxa la de marka sidiba deedna soo qoris waxa la de void main operator ka bilaabmi 10 keenu deedna waxa la de printin waxa la daabacda hello world intii min ku soo celinay deedna waxa la markay imika click masinaya markasta wax leedana run without debugging deedna imika waxa ku soo baxaya hello world magacaaga dadu bedesho tiraahdo hello metel magacaaga ka dhigto question deedna click siiso run without debugging sidii salaamidi hello question marka isku mid ayu noqonay markii single ka isticmaalaysay iyo waxa weeye marka isticmaalayso dart ku generate gareeyay template ka way bin ku infaanay library ku infaanay halka waxa ku jira folder loo yaqaan test test ku waxa weeye imika xogama baahnid marka waxa weeye test gareeyayso code kaaga ayaa inta badan la isticmaala oo number doona marka qaybahiina dambe hada uma baahin folder kan gabi gisoon delete gareeyay kara right click dadna waxa la leeyahay marka delete dadna waxa la leeyahay move to trash waxaan marka dot dart tools ka waxaa la lama taabanayo configuration fileski binka waa meesha wax weeyaan oo core output ku kasoo sameeyay ama regress meesa library ga waa marka file farabadan aad ka shaqeynayso wax weey library ga lagu organize gareynaya way dot get ignore ignore ku wax weeyaan dot get ka file kan wax weeyaan dad ku lufato een 10 kale ku sameyn doona ama hal dhow markii gadaal inku gane wax weeyaan haddii hore uu maqato wax loo yaqaan get iyo github iyo adeeryada markii khaasatan dad git hadaragtay waa qaabka codes kaga wax weeyaan aad u sameeyso wax weeyaan different versions kala duwan aad u sameeyso marka git ka waan baran doonaa laakin hadda waxa uga baahantahay marka dot get ignore hadii la calaad doonso project kaga inaad ku publish kareyso website ka loo yaqaan github oo aad file shaqada doonso inaanu file shaasi dadka developers ka inaanay arkin aya file kan aad gelinaysaa mid waxa la yahay folder ka heba loo yaqaano haran gareynin oo wax weeyaan color ka heega geynin ama github heega geynin marka git ignore ka ween brand doona kan waxa weeyaan analyze options wax weeyaan wa core kaaga ciladaha ka imanaya wa file ka analyze gareynaya marka kolba hadii matalan shay aad qalato ama core ka structure kiisa syntax kaadu wax ka qalato wa file analyze gareynaya wayahay waxaan wax weeyaan change log wixii aad version iska bedbedesho project kaaga aad finish ka bedbedesho public log kan isagu waxa weeyaan general dependency waxyaabaha aad u baahantay oo dhan marka isaga iyo yaml files ka waa package dalka ka soo gelinaysa labadaas ba gadaal bin ka barant wana way iyaga leftood advance marka package ski qaabka loo maamulayo waxaas loo arki doonaa readme waa file ka doonaysa output ka marka aad sameeyaan dadka developers ka doonaysa inay ka hadaba akhriyaan marka basically meesha ay 99% aan focus kareen waqti hadalkani waa bin folder ka hado tole yaml ka ayun marka waxa weeyaan yaml iyo ay marka barant wana qaabka package kale duwan loo soo gelinayo way qaabkaasi waa qaabka marka waxa weeyaan adigoo isticmaalaya command key aad u generate gareeyayso qaab saddexaad marka maanta in barna oo isla qaabkan lamid ah oo laakiin aad command aan isticmaalahay marka duu command ku adigii qaabka saddexaad isticmaali karaysa qaabka saddexaad waxa weeyaan marka ugu horeen waxa aad iska soo xulaya waa qaabkeen saddexaad qaabkeen kooda waxa single file baynu sameeynay qaabkeen labada waxa command baynu isticmaalnaa template ka weyn oo generate gareeyayna go isqorina dart dadna create oranayney laakiin qaabka saddexaad haddii aad u baahantay inaad u sameeyso sida ugu fudna weeyaan waxa tagaysa file waad ka soo xulaysaa folder ka under close folder visual studio core kaga qaabkan aad ka dhex sameyn kartaa project ka order sidaad u sameysaa daba visual studio core marka soo furato aad hubisay inuu extension file skin uu kugu jiro loo yaqaan dart ama flutter labaduba ay kugu jiraan
imika dhaart extension file-ga oo reed aan ugu shuban yahay markaas aan dadna generate gareynaya waxa la yimaa markaa qaybtan hoose ee statistics kan imanaya dadna waxa la yimaa click dadna waxa la yimaa command plate kan dadna dooranaya ama ee haddii aad ku dhufato click siiso waxa ku soo baxaya markaa wax weeyaan command kama ku soo baxaya haddii u baahan tahay markaa imika flutter new protocol kan ku yeela laakiin aniga maxaan u baahanahay dart new project markaa waa search karin kartaa hore kugu soo bixiyay dart dad qorto waa halkan kugu soo baxay waa hadis generate gareysa luqada la yaqaan dart oo new project ah markaa waxa muhiim ah inuu kugu jiro extension files ka loo yaqaan dart ama flutter way dadno xalada new project click hada siiso wuxuu kuleeyahay project noocyada abuureysa ma mid web app aad abuureysa ma console waa shaashada madow ayaa loo yaqaan markaa console application mise package baad ugu sameynaysa mise server app baad sameynaysa inagu waxaan doornaa markaa ka loo yaqaan console application dadna hada click siiso console application kii wuxuu soo kicin wuxuu kuleeyahay halkeen ku save gareeya waxa leedahay waxa ugu save gareysa desktopka magac u bixiyo kuleeyahay markaa magaca hadhow u bixin doonto laakiin desktopkan geeyay waxa leeyahay select folder dadna imku kuleeyahay markaa magac u bixiyo tan waxa leeyahay waa second markaa small way inaad ka dhigto capital ha ka qorin project ayuu ka diiday dad capital ka dhigto waxa ka sax weeyaan folder ama project name ka capital ma qaato space na luqad loo yaqaan dhaart ma qaato markaa waxa leedahay second underscore hello underscore projects markaa ma odhan kartid hadda project aad tiraahdo kan ma sax space ka cilaad baa kugu soo baxsa because folder structure ka uu dhaart qaadanayo waxa weeyaan waa no space capital na waxa weeyaan ma qaadanayo file ka ugu horeeya waxa leedahay markaa second hello the project dadna waxa leedahay markaa interpassinasa hadda wuxuu ku generate gareynaya sidii hore oo kale waxa weeyaan template kii ku generate gareynaya waxa halkaasa isku mid ayuu noqonayaa markaa kii hore waxa halkaasa folder kii loo yaqaan bin second hello baa ku jira folder kii loo yaqaan library haddii click siiso calculation kii hore kale baa ku jira same dadna waxa leedahay click hadaa siiso run without debugging dadna result kii hore hello world 42 baa ku soo baxaya sidii si lamid hadaan u baahanayn waxa leedahay matalan second ka oo kale hadaan u baahanayn right click waa screen gareyn karaa hadaa from scratch hadoon sidan aad ka bilowdo second file kii cilad baa ku timid dadna markaa waxa leedahay kan iska soo minimize gareyno waxaan u baahanahay waxa ka wada masax karta control a iga wada masax dadna waxa leedahay go bilowda void main dadna waxa leedahay markaa sidii si lamid waxa leedahay printing waxa leedahay soo daabacda waxa leedahay matalan hello somali programmers dadna waxa leedahay ugu dambeyn semicolon baan dhigayaa dadna markaa rib waa inaad tiraahdaa waxa weeyaan menu-ga halka aad click siiso dadna tiraahdaa run without debugging waxa arkaysaa hello somali programmers markaa saddexda nooc waxa weeyaan luqada dhaart ayaa waxa weeyaan aad u sameyn kareysaa package-kaaga inta u badan inagu visual studio code kan isticmaal doonaa kan u dambeeyay qaabkan saddexaad u dambeeyay inu isticmaali doonaa markaa maanta waa casharkan waa hordhac casharuhu saas inagu socon doonaan waxa weeyaan laa inuu advanced programming language loo yaqaan dhaart inu ka gaadhayno waana runtii luuqadii meka dunida aad looga isticmaalo maadaama single code aad qortay uu meel kasta u kala shaqeynayo fadlan samee practice wuxuu cilada ka hor yimaadana waxa weeyaan nagula sowdag waxa weeyaan qaybta loo yaqaan telegramka ama commentscode nagu reebi karaysaa waxaanu kula tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo casharkiina labaad oo kan insha allah inoogu xigi doona hadduu ilaahay yidhaahdo.